anagu doorasho waan sugaynaa haddiiaanu doorasho weynana sidhiga waanu ridaynaa. Madaxweynaha ku dhaqan magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaag oo isugu soo baxay wadooyinka iyo suuqyada waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Ciirgaab ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kala horyimi mudaharaadyo salmiyo, iyagoona ku dhawaaqayay kelmado ay madaxweynaha kaga dalbanayaan in madaxweynuhu doorashada waqtigeeda ku qabto, taasoo ku beegan 13 Noofeembar ee sanadka 2022. anagu doorasho waanu sugaynaa haddii aanu doorasho weynana sidhiga waanu ridaynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa muddada lagu cayimay runtii doorashadu iyo dastuurku baneeyey waxba laguma daray, waxba laguma darayo, doorashaduna way dhacaysaa. Daanugu intaasaanu kuleena ku biyacab annagu madaxweynuhu wuu noo yimi, airbodku ka soo degay, waanu soo dhaweynay. Markuu qolkii soo dhaweynta fadhiistay, sharaabkiisa cabbay, iska nastay, ayaanu nidhi madaxweyne doorasho, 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 dhidheedii yaridna waa raacinay. intaa kadibna waanu soo gulbinay madaxteedaanu keenay, khudbadiisiina waa dhegaysanay. Marka xiga madaxweyne, waxaan leeyahay dalku caqabad adag buu maanta ku jiraa, waad adigu gelisay, sababtoo ah waxaad isku martay laba aan isu dhaweyn. Way kala horreeyeen doorashada madaxtooyada iyo doorashadan asxaabtu ee xisbiyadu. Taad madaxweynaha horeysa tii horeysay qabo. Haddii aanu markaa ku nidhaahno doorashada qabo oo dadkoo dhamma ku yidhaahdo qabo oo ummaddoo dhamma ku tidhaahdo qabo, xaq weeye dhiidhani waxay ku timi qaban maayo doorashada. Waxaan horeysiinaya asxaabta, xaq uma lihid. Tii horeysay horeysii baanu ku leenay madaxweyne, oo dalka u tug, oo dadka u tug, oo sidii buuruda ku 80 jir baa tahay cimrigaaga cibaado xumaha ku sagootiin. Annaga madaxweynuhu intaanu noomin roobkaama loo daayay, magaaladiiba waxay nagu noqotay siigo iyo dabayl. Markii horena iyadoo roob iyo rays tahay ayuu madaxweynuhu na soo gaadhay. Madaxweynuhu Hargeysa wuxuu ka soo yimi caqabadihii jiray ee taagnaa ama xusbiyada ahaa ama dadkii xidxidhnaa ama dadkii dhaawac ahaa, ee hadda dhaawacoodu ay ku waayihiin aad aragto. Iminka Xildhibaan Barkhad Batuun oo 26,000 cod ay dooratay ayaa dhaawaca oo dhakhtarka yaallo, sidaa Facebook uu yaallo aad aragta. Caqabadihii Hargeysa jiray markaa ayuu isiina madaxa ku soo gad gobolka Sanaag. Sanaagna waa dadka horeeya oo wuxuu socdaba waan ogeyn. Wuxuu shacabka Hargeysa iyo Burco iyo Tari waayey gobollada Sool iyo Metel gobolka dhexe oo togdheer wuxuu tari waayey inaan anaga na tari maayo. Waxaan u arkayay nin buuqii iyo xaqiiqdii ka jirtay Hargeysa madaxa gagadaya ayaama oo kasoo cararo Ciirgaabo isidi kaga soo dhuumo. Waxaa shacabkiisa uu madaxweynaha u yahay ay ka soo horjeedaan ama xusbiyada qaranka ah oo hanti qarana ay ka soo horjeedaan ayuu jirjiir bixin u sameeyaaba madaxweynuhu. Waxa uu bixiyaa waa jirjiir bixin. Waxa uu yidhaahdaa waa hebel ku xumay. Maalin walba waxay la taagan tahay xukuumadda Muuse Biixi 545 ama 64 Soomaaliya u socdaan. Taana waan ku cilqabay inaan idhaahdo ayay xukumaan 546 haddii ay Soomaaliya u socdaan ayay xukumaan. Ta kale iyadoo taa loola jeedo, reer gaara loola jeedo, maalin walba oo si cadaana leefa loo yidhaahdo, iyadoo markii horena madaxweynuhu olole ku galay, iyadoo markii dambena aanu odhan wasiiradiinnii, hadda muujada inaga baqtiya waa inaga soo dhammaatay. Muuse Biixi Cabdi, waxaan faraynaa inuu doorashada madaxtooyada xilligeedii 13 Noofeembar ku qabto. Hadduu ku qaban waayo madaxweynuhu, wuxuu la mid yahay dadka, shacabku la mid yahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, doorashada xilligeedii waa inaad qabataa oo weliba si degdeg ah aad u qabataan. Baasha bisadda la yidhaahdaa kalluunka wajaceshi dabaashase ma taqaan, waxaase ka dhigan dowladdan maanteed hogaamideysa mudane madaxweyne. Waxaan ku leenahay doorashada hore u qabo. Madaxweyne waxa loo soo dhaweeyey si aad iyo aad ah, kadib markii aanu soo dhaweynayna markii gudaha magaalada Ciirgaabo soo galay, waxaanu ku leenahay madaxweyne doorasho. Madaxweyne si fiican baan ku soo dhaweynay. Cabdiraxmaan Cawil, Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA TV, magaalada Ciirgaabo.